دل که استرالیا یا توگوشو کدیلی ویل سومالیا کاسی او کنولا دل که استرالیا ویل کنی او لگو مگا عبی چری راگ محمد عبی توگوشو دا او که داده گارهان گوبل که لگو مگا عبو کوین لانه دل که استرالیا ayay booliska dalka Australia ku eedeeyeen wiilkani Soomaaliga ay toogashada ku dileen inuu hubaysnaa isla markaasina uu sitay bay yiraahdeen miditoriya waxayna sheegeen inuu diiday inuu isku dhiibo ciidamada ammaanka ee dalka Australia sidaas ay darteedna toogteen abaha dhalay wiilkani ayaa sheegay in marar badan oo hore booliska wadanka Australia wiilkiisa ay ku soo oogeen dacwado kala duwan dambiyo sida uu hadalka u dhigay uusan wax dambi ah gelin waxaana loo sheegay in markii ay dhacdadu dhacaysay wiilku uu lugaynayay meel wadada dhinaceega booliska ayaa isku dayay inay joojiyaan isagana dib ayaa uga siqay waliba isagoo jeebabka gacmaha kula jira si uusan u muuqan qof la dagaalamaya laakiin iyagu xoog uga maquuniyeen markaasina ay sida toogashadu ku dhacday laakiinse booliska dalka Australia ayaa ku eedeeyay wiilka inuu naftooda khatar geliyay isla markaasina uu isku dayay inuu weeraro toorida uu sitay taasi uu keentay toogashadan ma jirto wax faahfaahin oo ka soo baxay xukuumadda dalka Australia ee ku aadan dilka wiilka yare ee Soomaaliga ee loo geystay da'diisu tahay 22 jirka.